بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلو هذا يوتيوب تشانل علم أونلاين أكاديمي. حين كنت شرنا كورس كينا مايكرو إيكونومكس مقعي أحمد محمد علمي بوكين راح إنه إنتين كورس قودنا نوبوكا باركين مايكرو إيكونومكس أما فاونديشنز أوف مايكرو إيكونومكس مايكل باركين روبن بيت أيا قريب بوغا قيبتي سلوات من مرينا هاو ماركت سوك سيدا سوق يدو اي وشقيان اما او دقمان جبتر كا تدبات من مرينا global markets in action عشر كمانتين قدرنا عشر كستيدات اي جبتر 7 قدان جبتر 7 نوحن نوحو كورميا international trade كان احسيق عالميا وضمضو كان احسيق لحمرا een marka sidaan horo soo sheegney in adduunka qarnigii u dambeeyay ilaa iyo qarnigii hore aan ka soo bilowno qarnigii labaatanaad ilaa imika ganacsiga adduunku waxaad moodaa inuu sii ballaaranayo maalmaal ka dambeeya in adduunku isku farmayo taas marka waxay keenaysaa in local market-kii saameyn uu ku yeesho international trade-ku marka waxaan eegaynaa marka theories-ka ka dambeeyay iyo haddii la ku ruuxay waxyaalaha caqabadaha ku ah yaab geyn garinaya yaa loos garinaya qaybta aynu ku jirnay was explain the effects of international trade barriers caqabadaha international trade-ka caqabaduhu international trade-ka lagu ku yeelanayso ganacsigii macnaha haddii free trade-ka laga yimaado oo ay dowladuhu soo faragelayaan oo policies-koodii ay keenaan waxyaala saameyn ku leh international trade-ka sideeba marka u saameynaysaa suuqyadii prices-kii quantities-kii producers-kii consumers-kii yaa geyn garaynaya yaa loos garaynaya waxyaalaasoo dhan waa waxii aynu marka ka hadlaynay marka barriers-kaasi waa restrictions طبعا ادي ادب وضمضوا دغال باقي الحياة هذي يقول international trade كما كنت مادو trade war باجرة ودن كستها ان وحكو جدالية ان وصو وحبادنا لو فيو ان اكلانا ان وضمضا كالي وحي لو وصو لو فينيان يوحو لو في انيس ليلة ترمان انيس ليلة ترمان وهذي يقول وحلا trade balance يقول انو نقضو اسلاك هذا import export taas marka waxay keenaysaa marka hadii qor in politics ay soo farageliyaan suuqi dad min soo xawe political economic marka laga hadlo international trade ka weeyo dabcan maana siyaasadii iyo dhaqaalihi oo is dhexgalay barriers kaas ayaynu marka ka waranay kii horeeyay afar nooc baan soo sheegnay inay jiraan barriers caqabado oo ay wadamadu hor dhigi karaan suuqyada marka afartaas nooc waxaan ku sheegnay tacriifada oo ah cashuurta laga qaado importka import quotas other import barriers export subsidy afartaas nooc waa tools-ka ay isticmaalaan dowladu ama policies-ka ay isticmaalaan si ay u sameeyaan mataqaana restrictions ay u sameeyaan dabcan ujeedooyinka ugu waaweyn inta badan loo sameynayo restriction-ka waxa weeye protect domestic industries in shirkadaha wadanka dhexdiisa ku yaala ay ilaaliyaan protectionism marka wadan aan ku dhaqmin ma jiro adduunka wadan kastaa ku dhaqma ma noqdo kuwa soo koraya ama noqdo kuwa daalba ku horayay horumaray dhaqaalahoodu inta badan dagaaladii koowaad iyo kii labaad adduunka waxyaalihi ay yani usaw waxa inta badan international trade ka marka ashirkan ki kuray taariifadeenu kaga waranay maantana waxaynu eegaynaa hadii la ay ka dhigo import quota we now look at the second tool for restricting trade waxaynu eegaynaa tool ka kale ee isna mataqaana restriction ku sameynayo xadeynaya ama caqabadaha ku ah international trade ka import quota ee leedahay quotadaas waa maxay
importkotodu were restriction that limits was restriction xadidaya maximum quantity cadadka u badan of a good allowable that may be imported dibadda laga soo lofsanayo in a given period muddo cayiman runtii marka importkaasi waa caqabad kale oo mataqaana intaasoo gaari wax ka badan jabaanku yaanu maraykanka usoo iibgeyn intaasoo gaari hasur marka wadanka wax soo dhoofsanaya ayaa sameynaya kootada import quota enable the government dowladda wuxuu siinayaa oo awood u siinayaa to satisfy inay raali geliso the self interest danaha shaqsiga ah of the people dadka who earn ka xoogsada their income dakhligooda in the import competing industries import competing industries shirkadaha ka shaqeeya waxaan la soo dhoofsanayaa waxa la midka ay dalka ku yaala ayay satisfy karanaysaa ama lobinha u galaan ama bolosiyadu baha noqdo inuu koriso shirkadaha gudaha kasoo wax soo saaray ah noqote ujeedadu waa caynkaas yaa faa'iideeya cidda faa'iideysa marka shirkadaha marka kootada la sameeyo macnaha dadweynaha lama eegaya dantooda danta waxaa la eegayaa shirkadaha ka shaqeeya waxaan la soo dhoofsanayay wax lamidka but you will discover laakiin waxaad ogaan doontaa that like a tariff sidii tacriifkii oo kale import dutygii and import quotadu decreases wax yareysaa the gains ganacsi macaashkii faa'iidadii from trade laga heli lahaa and is not in the social interest danta bulshadana kuma jirto inay sabiso dowladdu kootada waayo import waxaynu arkayna tacriifada saameynta ku yeertay kootaduna almost waa lamid weeye saameynta ay yeelanayso import kootadu haddii lagu sameeyo the effect of marka waxaan kasoo qaadayna alaabadan lasoo dhoofsanayay kootada la sameynaya inay tahay alaabo fiican oo ama aan mukhaatara lahayn ama aan dhibaato caafimaad lahayn yacni laakiin siyaasad ay tahay dowladdu inay mataqaana ilaaliso wixii shirkadaha ka shaqeynayay wax waayo marka horeba alaaba xun oo halisa oo caafimaadka uxun oo deegaanka uxun waxaa laga yaabaa marka in dowladdu iyadoo taa ka fakaraysa inay koota ku sameyso tiraa intaan ka badan yahay la keeni laakiin tani waxaan kasoo qaadeyna alaabtu inay tahay hadaa labaa kuleeyay alaaba fiican inay tahay the effect of import quota are similar way lamid to those of tacriif tacriifadii oo kale lamid tahay kootaduna the prices rise marka koota ay dowladdu sameyso priceskii alaabadaasi korbu u kaca quantity bought cadadkii la iibsanayna decreases uu yaraanaya and the quantity produced quantitygii lasoo saarayna haddii naga soo qadna inuu wadanka maraykanka yahayna quantitygiina increases way kordhisaa intaasay yeelanaysa marka almost waa tacriifadii oo kale tacriifadii maxaynu yidhi tacriifadii waxaynu yidhi intaasaa dhacaysay balo fiirsada the rise in price of t-shirt decrease in purchase increase domestic production decrease import tacriif lfaniyu intaa unbay ku kala duwan tacriif lfaniyu waa la helaya marka import quota marka ay dowladdu sameyso meesha maxaa ka baxaya tacriifidi ma jirto macnaha ma jirayso dakhli dowladdu soo galaya cashuur kasoo galaya markay kootada sameyso the effect of import quota waayo restrictioniskan ama tooliskan ay dowladdu isticmaalayso marba mid baynu gaar u eegina marka waxaan kasoo qaadeyna free trade marka uu jiro quantity demanded quantity supplied inay equilibriumka halkaas ay tahay producerska localka 20 million soo saarayna shaart 40 million oo kale oo shaadhna dabeeta laga soo dhoofsanayay pricekuna u ahaa qiimaha hoose qiimahaas hoose inuu ahaa oo international priceka u ahaa hadda laakiin marka market with import quota markii dowladdu sameyso import quota ay tiraahdo supplyga ha la yareeyo dadbinas import quota waxbay quantity supplyerkii waa la yareynaya deliberately dowladda u yareynaysa maxaa imaaya prices with quota $5 baha markii hore priceku 7 ayuu noqonaya
nimankii local producer-iska ahaa markii hore 20 soo saaray way kordhinayaano 50 bay soo saareen markii qiimihii kor u kaco. Waxaa kale oo isdhimaya importka, wixii lasoo import gooni 40 milyan wuu isdhimaya oo waxay noqonaysaa markaa 50 milyan iyo 40 milyan markaynu kala jarno, intaa dhexda 10 milyan ayaa kasoo ayaa meeshiis naga ka baxaya. Afartan milyan baa lasoo dhoofsanayay, imika waxaa lasoo dhoofsanayaa only 10 milyan oo waayo demandkeenaas iyo supplyga dambe oo ka kandeera casa halkaa ay iska jaraan waa 50 milyan. Marka local producers-ka ay 50 milyan soo saaraan, 50 milyan ay soo saaraan, waxay noqonaysaa in price-ka mar hadduu price-ki kor u kacay halkii markii hore la iibsanayay 60 milyan, imika waxaa la iibsanayaa 50 milyan. Laakiin 50 milyan 10 oo milyan oo keliya ayuunba import ah. Way, haddaba su'aashu waxa weeye, su'aashu waxa weeye US production increases uu kordhiya waa ku nimankii local producers-ka $7 bay qaadanayaan, because markii hore $5 bay qaadanayaan, imika waxay qaadanayaan $7 bay qaadanayaan. Carqaladaasi waxay keenaysaa markaa halka waxay keenaysaa inay faa'iidadoodii kordho, quantity-gii ana markaa way kordhinayaan maadaama faa'iidadoodu kordho, because waxay noqonayaan supply-gu hadii kor inuu uu leeyahay toos ula xidhiidho price-ka, marka maradii price kor u qaarmo. Okay, and US production increases, US purchase decrease, and the quantity t-shirt imported decrease way yaraanaysa. Quantity-gii lasoo import gareynayna way yaraatay. Siyaasa markaa dhacaysa 60 milyan la iibsanayay iyo qiimihii shantaha meesha uu ka baxay, ma haddii dowladdu ay sameyso import restriction ay sameyso. That's old supply, this is new supply. Winner, loser, and the social clause from import quota. Marka ay quota la sameeyo, import quota la sameeyo, yaa win gareynaya, yaa lose gareynaya, iyo the social loss, khasaaraha ka imanaya xagga bulshada. Import quota creates winners and losers, had iyagoo international trade-ka oo dhan kagama wada farxinayo adduun dadkii local industries-ka ahaa ama localkii iyo business-kii iyo dadweynihii dhammaantood ma wada geyn karaynayaan. Qaar baa lose karinaya, qaar baa win karinaya. Import quota creates waxay abuurtaa winners and losers that are similar to those of a tariff. Sida tacriifada oo kale had iyo goor, tacriifada waxaa faa'iideeyay local producers-ka, waxaa loose greenay dadweynihii, iyaduna import quotadan waa la mid, but lakin with an interesting differences. Lakin interesting differences baa jira. Why? When the government imposes import quota, markay dowladdu soo rogto import quota, US consumers, marka waxaan kasoo qaadanayaa tusaalahan Maraykankii, shaararkii oo kale, garamadii, US consumers of the good loose, kuwaas way loose gareynayaan dadminsan, because qiimii waa ku kacayagii, quantity qofkii uu iibsanayay uu yaraynaya. US producers, dadka soo saara producers-kuna of the good gain way maxaashayaan, oo t-shirtada shirkadii soo saarayay dabarayaashii Maraykanka ku yaalay ayaa gain gareynaya. Importers of the good gain, halkan waxaa kale ku jira dadka importers-ka ahaana way gain gareynaya. How? Sidee u gain gareynaya? Society loses, society-gii waxaa ku dhacaya loss, way loss gareynaya. Macnaha society-gan danteeda markaan eegno, dani kuma jirto, maxaa abuurmaya? Deadweight loss arise. Marka tani doona waxa import of good gain, importers of the good gain, sidee u gain gareynaya? Halka u fiirso intii markii free trade ku jiray, that was the consumer surplus, intaas u ahaa
producer sa plaskuna in tasuha. Import with free trade 40 million kana. Taw la haysa labatan kiyi lixdan kana. Waxad import ki. Gain from free trade. Intaasa consumerisku ama bulshadi oo dhani ay faa'iidaysay intaasi kingarinaysa waynu karinataa. Marka laakiin market with import ay timaado, the import quota raises the price of a t-shirt to $7 buu haqiimu markii free trade ka ahaa. Mar haddii quota la sameeyo kor buu kacayaa 7 buu noqonaya. Waa ku quantity imported decreases. Quantity markii hore la import gareynayo 40 million ka ahayd way yaraanaysa. Consumer surplus shrinks. Consumer surplus ki inta ahaydna, intaas oo dhan consumer surplus baahidna shrinks way yaraanaysa. Maana intaas meel noqonaysa consumer surplus inta u dhaxaysa inta area-da, halkii markii hore all this area triangle kaasu dhan ahayd. Waxay ku soo ururaysaa area-da B, C, D, P, C, D. Intaas oo dhan way. Or consumer surplus shrinks by the area B, C, and D. And E. E all over three. Producer surplus expands by area P. Markii hore intaasoo aan producer surplus intaasoo baahdo ma? Imika producer surplus ayaa kordhaysa. Waa agsii. Nimankii ilaa intaa maalta ilaa halkaa ayay soo saareen producerkii. Marka producerskiina localka ahaana intaasu expand growisa. Halka markii hore only this area ahay it expands way fidaysa. Kow, waxaa kusoo biiray iyagana maxay area B. Area B baa kusoo kordhay. Intani marka qaatin east area ayaa B. Okay, producer surplus expands by area. Importer's profit is the two area D. Inta yare markii hore dawladdu ay u qaadanaysay import tariifada, markii hore tariifada markii qaadisay intaas uu government revenue buu ahaa. Inta ayaa qaadanaya, inta waxaa macaashaya importer-ski dadkii wax loo dhoofsanayay. Halka kale trade with loss baa jiraysa oo C iyo E ah. Inta iyo intaasuna waa dead weight loss way. Cashirkiina dambaaya waxaynu ku eegi doonaa other import barriers. Kan maanta halka aynagu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.